waxa weeyaan horta waxa faa'iidooyinka ay leedahay anaa ku sheegaya. horta aad baan halkan uga salaamayaa shacabiga jamhuuriyadda federaalka ee Itoobiya, inta afka soomaaliga ku hadlaysa, inta af ingiriiska ku hadlaysa, waxa la yeego nice. aad yaan الله ما هيك قصر ساعة هيا استغفر الله والله يا هاي فايروي كايرين هاي انا كوشي ارت النمبر كو فايروي كايرين واحد ويب مشى عن كويا لا انا جو حرر الجيس كافريك ميري سيدراتشي يا يا كويا لا meel muhiim ah waxaan ahay ninka u taliya gacanka cadmeed. faa'iidada igu jirta inaan dowladda Itoobiya aan heshiis la galo kow, horta qadiyadayda iyo dowladnimadayda iyo carankaygaba aniga ayaa xor u ah. ciddaan doono ayaan taageeraya, ciddaan doono ayaan waxa weeyaan aflagaadiinaya, ciddaan doono ayaan waxa weeyaan cambaaraynaya. taasi waa shaqsiyan waa mid aniga ii taalla. lambar labo, dowladda federaalka Itoobiya danta annaga noogu jirta waxa weeyaan dowladda Itoobiya waa dowlad facweyn, waa dowlad ku taalla geeska Afrika, waa dowlad awood leh, waa dowlad boqortooyo soo ahaan jirtay. waxaa ku nool ku dhowaad 130 milyan oo dad ah. 130 milyan waxay doonayaan inay ka faa'iidaystaan marinbiyoonka gacanka cadmeed. waxay doonayaan inay heshiis la galaan jamhuuriyadda Soomaaliland, dowladda curdunka ah ee ku taalla geeska Afrika ee 2003 sanadood jirtay ayay doonayaan inay heshiis la galaan. heshiiskaas waa saxeexnay. Soomaaliya iyo Soomaaliland 18 May 1991 ayay xorriyadda kala qaateen, waxaanay noqdeen Soomaalidii koonfureed iyo Soomaalidii waqooyi. soomaalidii waqooyi ee lixdankii ku biirtay soomaalidii koonfureed midowgii Soomaaliya annagoo ka noqonay, taasina aanay noo galmaydaadhamay, taasina aanay noo suurta gal ahayn. sidoo kale aniga waxaa iigu jira ama waxaa danta iigu jirta Itoobiya waxay tahay Itoobiya aniga ayaa heshiis la galay. danta iigu jirtaana waxa weeyaan Itoobiya maadaama dowlad Afrika ku taalla ay tahay dowlad quwad lena ay tahay, heshiiska anigu aan la garay waxa weeyaan mid ka turjumaya mustaqbalka dhalinyarada soo socota, mustaqbalka waxa weeyaan jiilkeega soo socda, mustaqbalka ubadkeega aan dhali doono taarooro. mid baan idiin sheegaya, waxba inagama garan badda Soomaaliland, waxba inagama garan sheekadan aad ku meereysanaysaan, sheekadan aad giftiyada iskugu diraysaan, waxba inagama garin. anu ni Soomaaliland daraa baan ahay, nin reer Burcaa baan ahay, Itoobiya anaa hadda ini leh. Itoobiya waa niman walaalahayga. sayidacna waan ka soo dejinaya 2022-ka January ayaan magaalada Lugahaye ka soo dejinayaa 10,000 oo ciidana oo new boolisa oo dowladda Itoobiya laga leeyahay. saxeexaana anaa saxeexay, madaxweynaha iyo qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland baa saxeexay. hadalkiisa ku dhibaya hadal wanaag doonaysa wanaag ula hadal xumaan doonaysa